dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxdin Cali ayaa waxa ay Alla Shiikh uga baryeen inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, sanataro, taliyaal ciidan, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay iyo siyaasiyiin kale oo ka qayb galay aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxdin Cali ayaa ka taasiyey geerida ku timid sheekha, iyagoona dhammaantood Alle uga baryey inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo. Waxaan maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho walaalay ku oofsaday Sheekhayni weynaay, caalimka ahay, zaahidka ahay, Sheekh Shariif Sheekh Muxdin Cali. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, jannatul firdowsi Allah geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu taxsiinayaa. Waxaa kale ugu taxsiinayaa xertii intii ka diin qaaday. Waxaa kale ugu taxsiinayaa ehelka iyo qaraabada iyo mashaayiqda halkan joogto. Waxaa kale ugu taxsiinayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leenahay Sheekh Shariif Allah u naxariisto, jannatul firdows al-aclaana Allah geeyo. Shiiqa waxaan ahaa dhakhtarkiisa gaarka ah 34 sano u dambeysay. Ilaa hadda uu ka dhimanaya ayaan shiiqi waxaan ahaa dhakhtarkiisa aan daaweynayay. Ducadiisna Allah noo aqbalo. Wuxuu ahaa intaan ka aqaano aad ugu sabray wixii Alla keena ama xanuunkii Alla keena ku sabro. oo hadaa taraasee tahay alxamdulilah waa caafimaad qaba, waa fiicana waa soo fiicnaanu haya. Waxaana yani qofka yani waqtigiisa dhaafi maayo, waqtigiisa intaan ku ekaa. Waxaana yani cudurka hadda yani oo cudurro keliyahay ahaayeen oo muddooyinka dambe oo yani xoogaa la xanuunsanaa oo la dhaqaayay. Marka waa ninkaa ku sabirsan ahaa maasha allah. Waxaan leenahay ilaahay gadaashir ma fidneeyo. ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiinaynaa ehelkiisii iyo aqrabadiisii iyo qoyskiisii iyo familkiisaan uga tacsiinaynaa dariiqadii weyneyd ee uu hoggaaminayey ee dariiqooyinka Soomaaliya ugu baaxadda weyneyd ee muxuudiiniyada baan uga tacsiinayaa meel allaale meeshay joogaan Soomaaliya oo dhan inuu ahluljanna yahay laba isma weydiinayso waxa weeye qof weyn oo rugni ah oo tiir diimeed ah buu ahaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa muxsin buu ahaa waxaad garanaysaan inta masaakiin ku hoos nool jikadiisa inta agoon ku hoos nool inta wax ku baratay inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun geeridii ku timid sheekhayni Sheekh Shariif Sheekh Muxdin waxaa ahayd geeri cajaa'ib leh oo ku timid mujtamacan aan ka dhalannay ama reer banaandir qofkii ugu muhiimsanaay geeri ku timidaa la dhihi karaa nin weyn oo caalim ah oo islaam hadduu dhinto shareecadu waxay ku tilmaantaa ximin weynu inuu islaamka ka go'day saasay ku tilmaantaa marka sheekha wuxuu ahaa caalim weynuu ahaa ditoor uu ahaa dadkii khudbadiisa dhageysan jiray oo ama kutubtiisa ku taxnaay waa ogyihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Ciise Maxamed Dheere oo wakiil ka ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa qoyska iyo ehelada Sheekh Shariif Sheekh Muxdin Cali uga tacsiyey geerida sheekha oo ahaa caalim weyn oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxdin Cali ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska sheekheena weyn ilaaha weyna Sheekh Shariif Sheekh Muxdin Cali oo saaka waaberigii ku geeriyooday goobta aan taagannahay. Sheekha sifooyinkiisa waa la wada sheegay inuu caalim diineed ahay inuu caalim maadi ah oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay
inuu cili culuumta diinta iyo culuumta maadiga soo baray kumanaan kun oo ka diin qaada oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Faamiliga reer Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin iyo dhammaan reer Sheekh Muxyiddiin waxaan uga sidaa tacsi uu u soo diray Sheekha, waxaan uga sidaa duco uu u soo duceeyey madaxweynuhu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin inuu Jannatul Firdowsa ku irsaaqo. Madaxweynuhuna saas buu ugu soo duceeyey oo uu wafdigan ku soo diray. Faamiligii dhammaan reer Sheekh Muxyiddiinna samri iyo iimaan ayuu u soo rajeeyey oo uu madaxweynuhu u soo diray. Dhammaanteenna waxaan u rajeynaynaa sheekheenna oo ahaa runtii sheekh caalima, caalim diineed oo jaamacatul asar ka baxay, caalim maadi oo aqoonyahanka Soomaaliyeed in badan oo ka mid isagu jaamacadda ka saaray, maantana adduunyada ka tegey. Waxa aynu ku sii sagootinaynaa duco aynu leenahay Ilaahay, waxaanu kaaga rajeynaynaa inuu Jannatul Firdowsa kugu irsaaqo, inuu kuu dambi dhaafo, inuu camalkaagii wanaagsanaa khayr kugu abaalmariyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Sheekh Maxamed Shaacir, Sheekh Cali Muumin ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Diinta Islaamka ama daraasaadka Islaamka xalaqooyinka ayuu ku bilowday barashada xagga cilmiga. Sheekheena Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali, awalan barashada cilmiga wuxuu ka bilaabay matuunta fiqiga inuu akhriyo, min safinati salaad laga bilaabo ilaa kitaabul minhaaj intii laga gaaro wuxuu ka dhageystay sheekha ugu horeeyey. Sheekheena Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ayaa ugu sheekh ahaa. Thaaniyan, sheekha waxaa ugu sheekh ahaa irshaadka Sheekh Abubakar Sheekh Muxyiddiin Mucal Mukaram Alqaxdaani oo la yaqaano. Sidoo kale waxaa u sheekh ahaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cabdi Cali. Wuxuu ugu sheekh ahaa culuumta carabiyada, balaaqada, mandiqa, maxaa tirahda caruudka iyo qaafiyada, iyo maxaa tirahda culuumaha kale ee ama culuum aalaadka laysku yidhaahdo dhan ayuu sheekha ka qaatay. Sheekha funuunta cilmiga maasha allahu 12 darsi, 12 fanni ayaa la sheegaa, in badan 12 fanni sheekha takhasus ayuu dhammaantooda ku lahaa. Si gaara ayuu u baray midba sheekha wuxuu u wareegay ama u waacay dhanka maadiga, asagoo isla markay uu baranayay diinta kula dul waday dugsiga hoose dhexe ilaa iyo sare. Markii diintii barashadeeda xagga Islaamka ilaa xad uu ka gaarayna sheekha wuxuu ku wareegay inuu dhigto ama wuxuu bilaabay inuu dhigto jaamacada. Gabagabadii aaska Sheekh Jire, Sheekh Cali Cabdulle iyo Sheekh Salmaan, Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali oo ka mid ah ehelada sheekha ayaa madaxda dowladda iyo dadkii ka soo qayb galay aaska sheekha u mahad celiyey. Iyagoo tacsiin la wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha allah annagana hadaanahay reer Sheekh Muxyiddiin Cali oo wakiil noo yahay sheekheena Aabash Cabdisalaam, Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali. Tacsiyadaasi waxaan leenahay waa madaxweynaha waa ka gudoonay martida shaasada Lahoor noo soo diranaa, si sharaf leh noo soo gaarsiiyeen sheekhna waa nan aaseen, tacsiyadeena waa ka gudoonay. Waxaan dareemaynaa walaaltinimadiina, aan dareemaynaa si fiican qeyrkiina allah ha badsho, saantaa soo qaadeen alxamdulilah rabbil caalamiin, maqfira allah ku siiyo, dimbilaaf allah ku siiyo. Tacsiyadii aad inoo keenteen ood nooga timideen madaxweynaha xaggiisa na waa idinka aqbalnay, waana idinka ajiibnay, waana ku mahadsan yahay, idinkana waa ku mahadsantihiin. Allah u naxariista Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali ayaa caan ku ahaa faafinta diinta, waxaana dhalay sheekha caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muxyiddiin Cali oo dal iyo dibad si weyn looga yaqaanay. Sagaashameeyadii ayuu Sheekh Shariif, Sheekh Muxyiddiin Cali lagu xasuustaa in uu mar noqday gudoomiyihii hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale sheekh ahaa hogaamiyaha jamaacada Sheekh Muxyiddiin Cali ee Ahlusunna Waljamaaca, isagoona ku dhintay da'da 88 sano. Xuseen Axmed Maxmuud, raadi ay telefishinka dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.